kulan ay isugu yimaadeen odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, aqoonyahanada iyo haweenka beesha saxawle karan leh ayaa waxa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, waxaana lagu taageeray matalada gobolka Banaadir oo ku yeelanayo aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, iyadoona beeshu ay codsatay in kuraas ay ka hesho 13 kursi ee loo qoondeeyay gobolka Banaadir. Qaar ka mid ah odayaashii dhaqanka, dhalinyaradii iyo haweenkii ka qayb galay ayaa ka hadlay goobta. Meeqaanka Muqdisho wax badan buu god ku jiray, godkii dadka ka soo saaray. Waan u mahadnaqaynaa Ilaahay idankii wax khayr qaba Allah ka siiyo. Dadkii Ilaahay ka soo saari waayeen 50 sano ayaa god ku dhex jiray, godkii waa laga soo saaray. Rag baa ka soo saaray, raggaana waan u duceynaynaa. Baarlamaankii ansixiyay ayaa madaxdii ku dhawaaqdayba inay ka soo baxa godka. Waxaanu soo dhaweynaynaa maqaamka magaalada Muqdisho. Dowladdu ay ku dhawaaqday ugu horreeyay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo golihiisa wasiirka iyo golaha baarlamaanka iyo odayaalka dhaqanka, ugu horreeyay gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish oo dadaal dheer u galay sidii maqaamka magaalada Muqdisho loo soo saari lahaa. Aad iyo aad baan u hambalyeynaynaa raggii u dhabar adeegay ee soo saaray maqaamka magaalada Muqdisho oo in muddo ah ka maqnaa waddanka. Waa meesha ummadda Soomaaliyeed mideysa ee Soomaaliya, meesha dowlad kastaba ay dowladda ku tahay ummadda Soomaaliyeed, shanta Soomaaliyeed ku kulmisa. Annagu waa beesha saxawle kare la hawiye, kana soo jeeda beelaha hawiye. Waxaanu ka codsanaynaa inaanu xaqa, maadaama anna dad deegaana oo waddanka xaq iyo xuquuqba ku leh, inaanu matalaada annu magaalada Muqdisho inaanu wax ka helo ayaanu ka codsanaynaa madaxda gobolka Banaadir iyo jamhuuriyadda Soomaaliyaba. Ma nihin dad yar oo meel degan, qabiil dhan xerar yaalle, ilaa daynila, ilaa hodan, ilaa holodaagaan degannahay. Marka xaqeenaan rabnaa ma aha waxaan baryayna, waxaan xaq u leenahay waay. Wax badanaa nala duudsiiye, wax badanaa naga maqan. Waxaan ka baryaynaa madaxda sare xaqeena inayna siiyaan. Waxaan gaar ahaan aan u diraa masaajo qaybta Karanle ee ayagana qaybahooda helaan oo qaybaheennana duudsiiyaan. Waa inay ka xishoodaan, waxaynaa u baahannaa xaqeena inaan helnaa. Muhiimadda barnaamijkeenu waa sirweynaha beesha saxawle Karanle oo lagu taageerayo matalaada gobolka Banaadir iyo xuquuq raadinta beesha matalaada qaybteed ay ku leedahay gobolka Banaadir. Markaa shirka intaas ku saabsan yahay. Waa beel weyn oo ah curadka hawiye Karanle, hawiye curad u sii tahay oo curadka Karanle hawiye waaye. Taas ayadana waa idinkugu darayaa oo qodob meesha aan laga sheegin waaye. Beesha saxawle Karanle waxay xaq u leedahay matalaada gobolka Banaadir, codsi iyo waxay xaq u leedahaba waa inay heshaa. Maanta iyo berri waxaan idinka codsanaynaa madaxda qaranka iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir, aana duuqa magaalada, inaan xuquuqdayada aan ka helno. Waana taageersanahay maqaamka ay maanta heleen. Wa hadda ani aan faahfaahinayo beesha maaha, beesha been la yaqaano weeyo. Gooshana iyaga dhigtay, waxaana ku ayidayaa rabitaankooda haddaan garaadkii aniga. Wixii ay rabaan oo xaqa waan ku ayiday, waa idinku ayiday sababtoo goosha idinkaa soo abaabushay. Anigana waad igu marti qaadeen oo waad ii wacdeen, waan ka soo qayb galay. Sidaa darteed anigu ducaan u istaagay beelaha Soomaaliyeed dhammaantood, Soomaaliya oo dhan dhammaantood, waxaan u ducaynaynaa Ilaahay idimkii nabad iyo barwaaqo. Cabdilfataax Axmed Yuusuf ayaa gabagabadii akhriyay warmurtiyad laga soo saaray kulanka beesha saxawle Karanle. Odayaasha dhaqanka, yahanada, dhalinyarada, haweenka iyo siyaasiyiinta beesha saxawle Karanle waxay soo dhaweynayaan matalaada gobolka Banaadir oo ay ansixiyeen baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Beeshu waxay ka mid tahay beelaha dega dhammaan gobolka Banaadir, in muddo ah xuquuqdeeda kama helin dowladda Soomaaliya federaalka ah. Saas darteed beeshu waxay codsanaysaa inay hesho xaqa ay ku leedahay gobolka Banaadir iyo midka federaalkaba. Ugu dambeyn, beesha waxay bogaadinaysaa
howlaha socda ee ah ee ku saabsan metelaada iyadoo rajo ka qabta in ay noqoto beelaha ugu horeeya ee hela xaqooda metelaada gobolka Banaadir. Zakariya Ahmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.